Facebook. Like and share. Where is a like and share people? Dadka like and share ka jecel isku imaadaan programkayga wuxuu ku socdaa caawa like and share. Marka isku soo wacda, isku soo cido wacda, programkayga waxaa la dhahaa toogsiga like and share. Dadkay wax fiirsanaya xagga waa kasoo baxeen, inta waxay usoo aadeen xagga aadan oo like and share. Wuxuu ku programkaas wuxuu ka socdaa Facebook. Dadka waxay baryayaan like and share. Please, like grey, share grey. Waxaa laga helo ma garanayo. Please like and share. Allah, programka aan soo wado oo qosolka ah oo Facebookgayga ugu talagalay waxaa la dhahaa waxyaalaha aan ka arko Facebooka aan ka faalloodaa. Marka markaan ka fikiro hadda like and sharti waxay tarto, hadda waan ogaanaynaa caawa. Waxaan leeyahay markaad aragtiin like and share idhahayaana may dhihin hore iga like greeya igana share greeya. Marka programkayga waxaa la dhahaa dadka Facebook soo galo kalsoonida niyaa ma aqaano. Waxaan dhihi lahay inaydan ka fikirin like and share wixii aad ugu talagashay meesha la imow. Sheek ha lagaa dhegeysto mase yaa lagaa dhegeysanin. Waxaa qofnaha ku dhihin ii share grey iina like grey. Waxay umaleynayaan dadkii inaad rabtid waxba inaadan haynin, because programka aad soo wadid xataa dib low buu noqonayaa. Marka programkaaga aad la timid wado, kii ku rabana ha ku share greeyo, kaan ku rabina iyuna ku share greynin. Adig muhiimadaada waxay tahay kaamerada inaa imaatid, muhiimadaada ka hadashid iyo waxaad usoo fadhiisatay. Marka programka like a sharka ayaa laygu qabsanin aniga aa soo helay. Marka reer like and share waani la taliyey. Like and sharta ha barinina ka socda dadka hore u wataa fikradiina. Marka oo fikrad fiican aa wadatid like and sharka waa imaaneysaa. Haddii fikradaada la greyn la share greynin daaminis ma soconayso, laakiin next try you can make it more and more. So don't ask inaa qofka dhahdin like and share isii. Waa nisalaa reer Facebook.